Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug. Kulankaasi oo goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, senatarka ayaa ka warramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha. Intuusan senatarku hadlin, ayaa waxaa goobta hadalka ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug mudane ee Faisal Sheikh Cali. Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay quraac uu inoo sameeyey senatarkeennu. Marka koowaad, waa uga mahadcelinaynaa meeshay ka soo baxdeen, wax ka khayroon Allah ugu bedelo. Ma dhici jirin mudane ama senatar ah ama xildhibaan ah intuu naga tago aalaaba inuu inta noo soo laabto yiraahdo waa idiin warramayaa, weliba si dhaqso ah muddo gaaban 4-5 sano kuwa maqnaabaa noo warrami jirinin. Waxaan umalaynayaa waa bilow fiican kolay anigu intaan arkay. Waan ku sharfan yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore oo dowladda Puntland weeye, waa nin waayo arag ah, oday ah. Intaan oo labeena sukeenku isu keenayna waa uga mahadcelinayaa. Waana idin salaamaynaa. Haddee waxa weeye mudanuhu wuxuu xaq u leeyahay warbixintiisa in la dhagaysto. Dadku gobolka oo dhan buu wakiil u yahay, gobolka Mudug oo dhan buu senator u yahay, Puntland oo dhan buu senator u yahay, Soomaaliya oo dhan buu u yahay. Marka inaynu xogtiisana dhageysano, markaasna wixii aan isnirahno wax ka qabashay u baahan yihiin xogtu ina siiyo, kolay xogtu ina siinayo. Wuxuu soo arkay Muqdisho ka yimid dowladda federaalka, ayd buu ka yimid meesha dhuraqabatada leh buu kolay soo arkay. Haddee intuu inoo tilmaamo inaynu annaguna garbaha garab istaagno oo garbihiisa noqono oo wixii awooda u baahan yahay aynu siino, xaq buu leeyahay. Senator Gaagaab ayaa walaac ka muujiyey in arrimaha horumarka iyo siyaasaddu ay u baahan yihiin in hoos loo eego, wuxuuna sidoo kale ka hadlay arrimaha awood qaybsiga. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan: dib odayaal, muddo hadda dhowr bilood ah waxaan shaqo u jirnay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo senataro iyo xildhibaano 48 xubnood ah oo ka socona dowladda Puntland. Sidaa ogtihiin, dowladda federaalka ahi waxay ku dhisan tahay oo tiirar u ah dowlad goboleedyada. Dhismaheedii iyo aasaaskeediina tiirarkii ugu horreeyey ama tiirkii ugu horreeyey oo tiir dhexaadka ahaa Puntland baa ah. Muddadaas aanu jirnay xagga 48 xubnood, dabcan dalxiis umaanaan tagina, waxaanu u aadnay shaqo aanu wakiil uga nahay dowladda Puntland iyo shaqo qaran oo aan ummadda kaleeto ula sinannahay labadaba. Muddadii aan halkaa jirnay, dabcan wakiilnimada iyada Puntland ka sokow, waxaanu haynay hawlo badan oo ku saabsan dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo marxalado badan oo kala duwan soo maray. Marxaladii ugu dambeysay hadda waad xusuusataano, xukuumadda hadda la dhisay tii ka horreysay muddo sharciyan ku talagalku ahaa iyo muddo dheeraad ah oo ay keeneen duruufihii siyaasadeed oo dalka ka jiray ayay soo martay. Muddada iyada ah dalka waxaa ka dhacay khilaafaad badan, kala aragtiyo duwan, noocay doonaanba ha ahaadeen, ama kuwa beeleedyo ha ahaadeen, ama kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale intuba oo isku jira. Doorashadii hadda xukuumaddii ka dambeysay anagu aan joognay oo wax ka dooranay, dabcan iyadoo xaaladaasi jirto, hadda xaalad kasta oo cusubna dhibteeda la imaanaysa, iyaduna dabcan xaaladeeda kaleeto
iyo khilaafaadkeeda iyo kala aragti duwanaheeda intaba way wadataa. hase yeeshee anagu maadaama aanu wakiilka Puntland ahayn, haddii aragtidayadu waxay ahayd dhismo qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, annagu aan u eegaynin qabiil, u eegaynin qof, u eegaynin aragtiyo kaleeta, aanan u eegaynin u eegayna ummadda Soomaaliyeed waxay u aragto mustaqbalkooda inay u hoggaamin karaan, gaar ahaan Puntland dareenkeeda inaanu ka turjumno ayay ahayd sababtii aanu meesha u joognay. dhismihii iyo doorashadii xamar aad maqlayseen, Puntland waa ka qayb gashay iyadoo doonaysay inay hoggaanka qaranka Soomaaliyeed ay qabato. madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni tartan buu galay. tartanka dabcan tartan haddii la galana ama waa laga adkaanayaa ama waa adkaanaysaa, dabcan waa nala kaga xoog batay oo doorashadii waa nala kaga adkaaday. haddii nala kaga adkaaday, haddii ciddii soo baxday markaa, waxaanu ku khasbanaanay wax kasta oo jiraba inaanu ka mid noqono ilaa qarankii Soomaaliyeed baanu ka midnahay. arrimahaas markay dhaceen, dabcan waxaanu ku dadaalay anagu inaanu aragti midaysan iyo rabitaan midaysan aanu dowladda cusub ugala qayb galno. laakiin haddana dabcan dhibaatadu waa jirtaado. hadda weli Soomaaliya waxaa ka jira oo aad iyo aad u xoog badan aragti siyaasadeed oo aad u kala fog oo ku wajahan oo saldhigeedu yahay inta badan aragti qabiil. waa xaqiiqo weeye ilaa iyo 30 sano oo Soomaaliya ay hadda soo socotay, aragtidii hoggaaminaysay oo qabiilku beyska u ahaa ama saldhigu ahaa weli waa socotay, waa jirtaa. iyadoo ay saas tahay, haddana haddeed sharciyan mar haddii aanu wax ka dhisanay oo dhismaha wax ku leenahay, haddana kama aanaan daaline, weli waxaan doonaynaa in qaranka Soomaaliyeed uu noqdo qaran socda oo sidaanu tirdhaxaadka ugu ahayn aanu u ahaano. waxaan rabaa oo kaliya inaan idiin sheego, xukuumadda hadda jirta oo hoggaaminayo xasan Sheekh Maxamuud dabcan ka mid baynu nahay, wasiirreynu ku leenahay haddaynu nahay reer Puntland, shaqaalaynu ku leenahay, ciidan baan ku leenahay, tirada iyo tayadu waxay doonta ahaato. laakiin haddana hadda saluuggu waa jiraa, saluug badan oo nooc walbaba leh ayaa jira. mid dhaqaalaa jira, mid siyaasadeed baa jira, mid tayada dadka la dooranayo wax loo dhiibanayo baa jira. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Galkacyo. moogta macmil in akoonka Saving Account oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Saving Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.